السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تيوان أكسن أخيارتنا الدعوان يساو هالكني واي ستار تي في أو تي توسا هبين كستو خميسا نغلص عطان برنامج كا مانتا يجبوتي مانتا يجبوتي وبرنامج تدباد الله أو آنو هبين كستو خميسا كغا هذا الله أرناها جبوتي هدين قطو سياسة هرمركا لقالها عفيمات كا يبين أحكستو أو كسابسا أرناها جبوتي داو ديال تدباد كي هوري وحانو كسو قادني أو نكهة اللي أرنتها لقالها طبعاً برنامج كنا وحن نوغو مرتيا سلا مرهان تاسينا تدباد كي هوري يقيبتي هوربا نوغو مرتيا ها أقويهان آدم كاهين أو أحن أقويهانا والصوماليات ومركاسي هايستا شهادة دا ماستر ديكري بزنس آن ماركتين سيدو كالي وحا أو برتاي أو ديكري كي هايستا يدنا علمي سياسة دا وانا نين وحكا قرا أرمها عالم كارهان geeska afrika iyo guud ahaan ee afrika iyo wadamada carabta sidoo oo in badan daraasadeen jiray oo wax ka qor jiray qaadka iyo dhaqaalaha burburka ee uu geysto bulshada Soomaaliyeed oo aad runtii uga barateen arrimahaas dhinaca kale hadda si kale idin baro waa councilor kamid ah councilorada ka soo baxay magaalada Milton Keynes waxaanu xubin sare ka yahay gudiga loo yaqaano Labour Party Group ee magaalada Malta Kings dabcan caawana waxaanu kaga hadli doonaa qaybtii hore ee aanu ku guda jiray ee habeenkii aanu markaasii ka gaalweynay ee waqtigu ka dhacay oo waxaanu jaleeci doonaa caawa dul istaagi doonaa arrimaha saxaafadda iyo xorriyadda qowlka ee dalka Djibouti iyo caafimaadka iyo waliba waxbarashada dabcan barnaamijkuna waa barnaamijkii maanta ee Djibouti waxaan isaguna meesha ka madnaan doonin telefoonka iyo daawadayaasha oo iyaguna nala wadaaga dareenkooda aan ku soo dhaweeyo aadan ku soo dhawow aan aad badan waxantahay marka horeysa aan marka labaadna waxaan doonayaa inaan salaamo dhamaan shacabka reer Djibouti iyo dhamaan dadka Soomaaliyeed ee nala daawanaya barnaamijkan taba inta aan barnaamijka u gelin ka hor waxaan doonayaa horta inaan in yar idinka sheegno in barnaamijkan aanu ku sameynay baaritaan farabadan oo dhinac walba ah kaasi oo ah research balaadhan oo aanu dhinacyo badan doonayno inaan iswaafajino dhinaca kale sidii aan idinku sheegay qoraysigii horeba waxaan la xiriirnay safaaradda Djibouti ee ku taalla magaalada Paris iyo Belgium-ba si iyaguna ay nagu warramaan bal wixii ay aragtidoodu ka tahay ama ay ka qabaan laakiin sidoo kale wax waafiya kama nahriin sidaa daraaddeed waxaanu jeclaannaa markaa bal aanu dii sheegaynaa in waxaan aanu ku hadlaynaa yihiin wax aanu ka baaran degnay oo ah wax markhaati leh ama influence-kii aan halku hayn adi aadan kulli waanin isagu u darasa arrimaha siyaasadda hawshan uu gacanta ku hayana wuxuu ku sameeyay baaritaan dheer si qoto dheerna waa uu soo baaray oo wax kastaba wuxuu dabagal dheer ayuu ku sameeyay arintan dabcan habeenkii hore waxaanu ka soo hadalay intiini nala socotay arinta ku saabsan dhaqaalaha Djibouti iyo kobaca dhaqaale iyo heerka uu marayo isaga oo markaasi aanu ka soo bilownay tan iyo 2000 iyo sanadkan oo lagu jiro 2014 isbeddelka dhaqaale ee ka sameysmay wadanka Djibouti caawana bal waxaanu doonaynaa inaanu xoogaa gudagalo arinta ku saabsan xorriyadda qowlka iyo saxaafadda magaalada saadalka Djibouti aadan bal waxaan doonaynaa in qodobkaas aynu ugu horeysiino wasidee arrinta saxaafadda Djibouti iyo xorriyadda qowlka wallahi marka Djibouti imka actor rahantii waxa weeyaan maqaalada ay qoreen ninkii loo yaqaano Tony Baldry oo isagu ah governor of Commonwealth Institute iyo waliba Charlton House Ingiriiska ah kaasoo ah institute-ka ugu weyn Ingiriisku leeyahay dhinaca diblomaasiyadda ama siyaasadda soo urnay macluumaad fara badan iyo weli macluumaad kale aan helay intaba waxa ay sheegayaan in matalan tusaale ahaan ay Djibouti ka mid tahay saddex dal aan Afrika ka mid ah ee aan haba yaraatee lahayn waxa loo yaqaano jaraa'id madax banaan sax waxaan la soconaa jaraa'idda waxaan la soconaa marka laga hadlayo dhinaca saxaafadda TV-ga Djibouti in la furay 1976-kii Djiboutina aan ay leedahay jirid ahaan marka laga hadlayo jirid kaliya oo magaca dawladda ku hadasho oo loo yaqaano
la nation di Djibouti taas oo kaliya ay leeyihiin dhinaca kalena sidaan idin sheegayba markaasi Ismaaciil Cumar Gelle markii uu ku dhawaaqayay hore uu furayay xisbiyada wuu sheegay xisbi walba in u bannaan yahay inuu furto joornaal gaar ah ama jarid gaar ah taas laakiin ma muuqanaysa iminka waxa muuqanaysa uun in TV qaranka raadiyaha qaranka iyo jaridadaasi loo yaqaano La Nation di Djibouti kaliya inay shaqeeyaan isla markaana ay jiraan abuurin weyn oo xagga dowladda oo aanay ogoleyn in jaraa'id kale oo madax bannaan ama TV-yo waxba noocaas ay jiraan sida dowladda ayaa muuqan weyday markaasi in dadku codkooda la maqlo sax weeyaan in kulli arrintaas Djibouti waxaynu ognahay inay ka jiraan xisbiyo kala duwan oo mucaarada oo doorashadii u dambeysay ee baarlamaanka waa loo tartamo xisbiyada badan oo kala duwan baa ka qayb galay xisbiyadaasi xaggee bay fariintooda mariyaan maadaama oo warbaahinta qura haystaan Djibouti ay tahay TV-ga dowladdu maamusho iyo idaacadda iyo joornaalkaas waxa weysa ku sheegay horta malaha haba yaraatee qoradan USN-ta la yidhaahdo ee ah xisbiyada mucaaradka isu tagay oo sida xisbiya haba yaraatee iyagu malaha raadiyo madax bannaan malaha TV gaar ay way leeyihiin lamana ogola inay wax qoraan sidaan maqal ku hayno laakiin waxay codkooda mariyaan wax loo yaqaano La Voix de Djibouti oo ah website ay leeyihiin ururada ama dadkan diaspora fadhiya ee Djiboutianka kuwa laftiisa wararka la sheegayna waa la bologareeyey oo Djibouti lagama arki karo qodobka media aynu ku jiraynaa waxaan sayre jaleecaynaa dhinaca khadka telefoonka qof ayaa khadka si toosa ugu jira kusoo dhawow Star TV barnaamijka maanta ee Djibouti magacaaga halkaad ka soo hadlayso Assalaamu alaykum magacaygu waa Cabdirashiid baa la yiraahdaa waxaan joogaa London ma kasoo hadlaya kusoo dhawow Cabdirashiid aad baan islaamay horta adiga aadanba adduunkana dee kulli anigu Djibouti kama soo jeedo laakiin dee qof geeska Afrika unbaan ahay oo des Djiboutina waa gobolka ama Soomaaliya ku noolata waa wax isku wada xidhan oo saameynaya ama Somaliland ama Soomaaliya ama Ethiopia waa wax isku wada xidhan marka inaan fikirkayga ka dhiibto ayaa doonayaa marka arrimaha saxaafada iyo inuu furfurnaanta xagga saxaafada waayahay sooda aniga waxay la tahay dhaqan afrikaanku imika ku dhaqmo oo ayaa jira oo aanan ka gudbin dadkeennuna aanay fahmin oo ah imika markaad ka soo qaado waddankan UK for example idaacad BBC-da waa waddankana iska leh si gaara ama dowladda uguma adeegto ama ra-iisul wasaare taagan uguma adeegto waa wax dhexdhexaada mucaaridka wuxuu day sheegtaa waxay sheegtaa maxaafidku wuxuu qabtay waa dhexdhexaad marka idaacadda TV-ga qaranka ama joornaalka qaranka ee Djibouti ama waddanka Soomaaliland waxaa laga rabaa inuu mucaaridkana qaybtiisii siiyo dadka kale maxaafidkana siiyo ee aan ammaanta uun markaa ninka kursiga haya iyo ama weysiyaaba ama wuxuu aan laga muujin ee laga hadlo qofka wax tabanaya in fikirkiisa uu dhiiban karo intaasaan ku biirin lahaa aad iyo aad baad mahadsantay Cabdirashiid kolley weynu sii dhexgeli doonaa aad iyo aad buu mahadsiyey Cabdirashiidna iminka markaad aragto matalan wadamada afrikaanka oo kale siday u badan yihiin warbaahinta dowladda oo kale wax maamusho uun dowladda wax dowladdu raalli ka tahay ayunbaa mara xisbiyada mucaarinka fariintoodu ma gudubto inta badan way ka cawdaan xitaa Soomaaliland oo kale hadaad aragto waa dhibaato iska jirta waan ka gudbaynaa waxaan jeclaynaa sii wadato qodobkaagii okay marka qodobka xagga miidiyaha runtii waa sidaad u sheegtay ama sidaan hadda u faalinayay weyn marka haba yaraatee wax deel odhan karo wax uu leeyahay mucaaradku ama dad kale oo madax bannaan ay qori karaan oo Djibouti ma jiraan waxaa kaliya ay leeyihiin waa in TV-gaasi dowladdu leedahay iyo raadiyahaas iyo jarida aan ku sheegay ee magaca lahayd ee loo yaqaano dee jarida dalka kaliya intaasu kaliya leeyihiin waa sax taasi marka laga amba qaado waxaa dadku inay fahmaan aad lagu baahan yahay waxa weeyaan muxuu talaa xorriyadda qawlka ama jaraa'idku muxuu talaa weyn waxa weeye jaraa'idka iyo xorriyadda qawlka waxay talaa waxa weeye wixii waddanka iyo waxa dawladdu khaladaad ay sameeyeen ay tusayaan oo ay u iftiiminayaan haddii marka laga waayo in jirada madax bannaan ama TV madax bannaan ama qolooyin mucaarado oo madaxa si madax bannaan u hadla meesha ay kasoo baxaan marka miisaankii siyaasadda ka baxaya meesha
نقولي أمريكا one side كلية أمريكا كلية أو هلايا ودين عكلا مغني مثلا تسأل عن هدي دولة جيبوتي لوعي دنا يوم مثلا مش ما سخف رمضان ويجوا أمريكا أي تي في وده كله يعني وعاني شيءين قف كل هدو جريدي ومدح بنانجرو أما أو تي في مدح بنانجرو أما معارض هلايا وجرو الله الله مدح بني وح خلاص كي توصل تا وشيء له وعرضنا وحاجة لكن ده كويس جيل ماشي ده متشر يعني وح خلاص أو ماشي الله شيء والله يفتي منك رحبيرتي إن واضح إن وحشرتي دون كل إن لنا على حرتي القولك إن ورد حقوق الإنسان كأدي تشر عليه وحكاه الله إن محل رحضاي إن وحكاه الله إن وحكاه الله أرين تا إن وحولع كم وشيان إن قاب كأي ولد قنتو ده ولد تشبوتي موادينين تيده هذين قطوا ورد أطودا حقوق الإنسان كا يو إن محل رحضاي إن السياسيين تبا inay hadii jiraale tacadii ka jiraa bal arinta xuquuqda insaanka haddad iyada lafteeda aad wax ka hayso qodobka la xiriira okay marka aad xuquuqda insaanka jawti waxaan tala galay inaan daraasad ku sameeyo oo aan isu miisaamo inaan keeno meesha qoraalka kala duwan ay qoreen qorada loo yaqaan USA Department of Human Rights waxa kala keenay human rights ka ama xuquuqda insaanka qoreen kooda waxa kala keenay qoraalka ay qoreen والorganization against torture oo qabilsan ur qabilsan oo aad ugu dooda dadka ama sida xul loo caqabo ama jirtiga lagu sameeyo kuwaas oo marka aan eegay iyo maqaalkan uu isku soo dibriday Tony Baldry oo haysta Sutherland House kani inta waxa sheegayaan in ay jirto aan abri farbadan yaa is farbadan oo dadka xurriyadda qowlku hadlaya ama dawladda wax ka sheega in logisto bana ma la xadaba tusalahan wax ku soo bixiyeen waxa halka ka sheegeen marka laga hadlayo xagga media oo ku tusalahan waxa soo qaateen in la yaqaan Farax Abadiid Xaldiid oo isagu ahaa radio broadcaster ah ama nin radio ka hadla ah isla markaana journalist ah oo tiraba laba jeer wax la jibuuti ninkaas oo markaas ay sheegayaan in aanay dawladdu raadin ka ahayn sida uu hadlayo dhinaca kale waxay leeyihiin nin u dooda xuquuqda insaanka u doodi jiray Jabuuti oo loo yaqaan Jean Paul Abdi Silftisa waxa la xiray 2019kii wayahay aadana wax jecel wax yar inaynu yara jileecno xagga khadka telefoonka anagu oo halka ka sii aan baqaad doono qodobka xuquuqda insaanka iyo ninkaas xafiga ah waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo qofka imka khadka ku jira ku soo dhawow Star TV waxa ku soo dhawahay codka kor qaad magacayga Aasha la yidhaahaa London baan ka hadlayaa Northern London Aasha soo dhaw waay waxaan ka hadlayaa waa sida aad garateen afimaha jibtoona ana wax ka darsanaya sida weeyo mucaaradku aad iyo aad buu cabursan yahay shalay u dambeysay dad baa la dilay walaal aan ka aragno wasaydada iyo xamooyane weedhood meelba ma gaado marka waa dad barmiil ku eedaamaya inaguna waxba ka taabateen oo nin maanta runtii xaqiiqda ka hadlayaaba taabayta anagoo dhaxdhaxaadisan ma aanan hayna maaragtay mucaarada aanan ka hadlaynin muhaafadkana aanan la jirin oo dadkaasiba ay dad maaragtay umada mucaaradkii hay iska cabudan yihiin sidaas ay tahay هلا كيف ما وصلت فوق يا ترى يا مانتا ميلان كهلا ويقول ريسي والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آد بعد ما سنتهي كل واحد جعلنا نسي قد قال له أرنتي أنتي قطب كي ناد يرد لما يستان جعل نكي بروكاستر كهاي ورياها يلا حري نكي ورياها وحلا حلامك إسلام فارح أبديد حلديد بردا وحلا حلا لبدي يكون يو كويت فنكي بعد دور جال لبقى رب الله حري وحلا دولد يمركا يكو عاركيسي إنو هانين isugu journalista sabarkala yani aragtii ka duwan aragtii dawladdu ay qabto ku hadlay waxa kale oo dhinaca kale la sheegay in ninka loo isla tusu u dhadaaqa dhinaca media iyo dhinaca waliba xuquuqda insaanka oo loo yaqaan Jean Paul Abdi Sagalftisa la xiray 2019kii kadibna markaas isla soo xanuunka diabetes la hadda isuu la xadin jiray dil lagu sameeyay daraadiis ninkaasi kadib in loo keenay macnaha dalka Faransiiska halkaana ku geeriyay 2013kii marka dhinaca marka laga hadlayo media iyo dhinaca wali wax weysaan kaba labada tusaale ayaan ku soo qaatay example ahaan oo ay qoreen iyagoo isku raacay dhamaantoodba
and Department of in US Human Rights ka iyo qurux xuseen oo dooda la yaqaan Human Rights ka iyo World Organization Against Torture inta ay isku raaceen halkaas hadii aan taasi ka sii ambaqaado waxa kale oo ay sheegeen ayuu ka hadlay xagga tacadiga aan dadka loo geysto oo halkan kulli plan aan ku soo koobi karin waxa ku soo qaadan kara tusaale gaaban nin la yiraahdo magaciisa Colonel Abdi Boqore Boqore Hassan oo isagu ahaa Colonel ciidamada ah ayaa lagu dilay laftiisa 2010kii May markii 2010ka bisha ahayd May bishii May 2010keedii 2010kii gurigiisa meel dhow aan ninkaas laftiisa waxaa loo tirinayaa uu dee arrimo noocaas ah nin kale oo isla yiraahdo Mahdi Cabdullaahi oo dadkiisu 54 jir ahaa isaguna markaasi ahaa xisbiga mucaaradka laftiisa waa la dilay 2009kii waxaanu ku dhintay leeyahay jeel ku yaala magaalada Jabuuti jeel loo yaqaan gobooda oo ku yaala Jabuuti kuwaas marka waa tusaale ahaan macnaha waxay tusaale macnaha sida dabaaldanka xuquuqda insaanka ay ku tahay kulliiba Jabuuti dhinaca kale marka hadlayo taas dadkii oo qaadanay kaliya inaan negative ka hadlayay walaalay de wiig horna ka hadlay imkana shigaaya saxurada naftay waxa badan bay qabatay oo kulli dii arimo kale oo ka hadli doonaa waqtiga duuna subaxan dhaqaalaha xaqiiqadii iyo wax barashadii labada qodobna way isugayaan in inta hawlahan dhacayaan ee tacadiyada xuquuqda insaanka iyo arimahan ee dhibtani dhacaysa waa intii uu xisbiga RBB uu talada hayay waliba aan ku daray xisbiga RBB waa afar xisbi soo tagay haye xisbiga kale loo yaqaan USN waa state xisbi soo tagay sax waxa laftu kaliya ma haye waa afar xisbi soo tagay laakiin RBB uu baa RBB magacaas waa taa magacaas uu weyn in shalayna wuxuu dabaaldegay afartii bishaan idaahdo sanad guuridiisa sanad guuridii laga sadaa war ku haysa ba wadana waxay ku dhawaaqeen mar laba shirki ay yeesheen in madaxweyne xisbiga cusub ee mar labaad loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga waan u soo socdaa madama arrimahan dhaceen intii uu haystay Ismaaciil Cumar Geelay iyo xisbiga nimka talada haya in maxaa la isbedelay laga fili karaa maxay isbedeli karaa hadii uu ku guuleysto talada mar kale su'aashaas waynu geli doonaa laakiin waxaan jecelahay inaanan maxaa la yiraahdaayay wadiga jawaabi doonta su'aashaas waxaan jecelahay laakiin inaan qofka daawadaha khadka khadka telefoonka ku jiraan chance ka siiyo ku soo dhawow barnaamijka adigoo sheegaya magacaaga halka ka soo hadlayso Halo salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga halka ka soo hadlayso Halo walaal London ma ka hadlaya maxaa la wadaa magacaaga Haawo Haawo ku soo dhawow walaal horta waxaan hanbaliyeenayaa wiilka Soomaaliyeed ma sha Allah ayaan hanbaliyeenayaa waxaan leeyahay qofka bilaaadanka ee haqa ka hadla haqa hadista looga wada hadlay waxba ma xumaadeen ilaahay waxaan u barayaa inuu haqa sida ugu taagayo waligiiba ugu taagnaado because waxa wayan dal dulman oo cid ka hadasho iyo cid u hadasho iyo meel lagaga hadlay aanan jirin oo afka inta la wada qabta la caburiyay oo la leenayo oo lagu maadayo iyo haqi ka hadlaya ilaahay waxa u barayna isagana inuu cimriga ilaahay u dheereeyo aqoontiisana waa inuu meel kasto oo geeska Afrika ah ween oo ayay dad iyo umadiisa Soomaalida oo dhan meeshay doonaan ha joogaana inuu u faaideeyo oo uu sida xaq uga hadlo waligiiba waayo aadanka waa inuu xaq waa inuu xaq ka hadlo laakiin sabanka maanta waxa la arkay dad aan meel aan xaqba laga hadlin oo la isku nacableeyo oo been iyo balaay la isku guro nin loo dacwana waxa ka barayna umada reer Jabuutina Ilaahayga Raxmaanka inuu farash u bixiyo dad aan dagaalamaynin aan dhagax sidanin aan dhibaato sameeyneynin oo loo diiday in codkoodi loo diiday oo la leeyahay in halina waxa aragteen ha ka sheegina ha ka jawaabina in ma hadla kartaan la caburinayo oo la leenayo oo la gumaadayo oo adeecad soo deynayso oo amaanta soo duubayso oo adduunyaha tusayso aanan jirin waxa wabsaadada yare lagu hadlayo aanan ahayn salaamu alaykum waxtullahi wa salaamu alaykum waxtullahi wa barakatuh in kulli su'aashi inaan aan kulli marka dhinac laga hadlayo Ismaaciil Cumar Geelay waxaaba uu horumarka uu sameeyay intii uu joogay waxaan u qaybin karaa laba qaybood qaybta hore di kulliba markii uu wadanka yimidna heshiis wuxuu la galay labadan qaybood loo yaqaan fruit xagga siyaasadda oo midna uu la galay 2000 oo midna uu la galay 2005 oo laba qaybood kala duwan ahaa taa markaa kadibna wuxuu ku daray xisbiga RBB-ga si uu wadanku u noqdo wadan degan oo siyaasad ahaan degan dowladda dhaqaale abuuri kara iyo kubcinta dhaqaalaha dhinaca kale waxaa uu qabtay oo lagu xusto hadda wax ka mid ah dhaqaalaha Jabuuti wuxuu kordhay 4.5 ama 4.5 buu kordhay dhaqaalaha Jabuuti isagoo markaasi run ahaantii siyaasad wanaagsan ciyaaray oo soo jiitay inuu caalamku ay maalgeliyaan
خاصة دولة دبي وأيضا دستي تربل كامش قيالة وحا كلا أو أن خروج الشاكيني إنو تربا تمام بانك وأجنبي وأن كوشا لاو بانك وسمعوا لهاي أمشي مدن كواسين أمريكا ماركت شركة حلوية غانو أي لوي تمام كرو خادن 12% أن معناها تتكي بنجيد فرنا جيبوتينا أي لا سيال كرو أي سيال كرو كان هلكي أي أمريكا وراء لاو بانكو كلية أو بانك لوي غانو بانك كريدت يا بانك لوي غا إندو سويس كلية أو أي لهاين فرانسيسكو أي غانتو كاين أكل لوحظ استعيسي هذا دوغنو غنو يسقوا أن ليركا تو تبي يجيبوا تقول شيء ذي إثيوبيا إسلام كان يقول شيء سو غارسي ليركا بياكو شقية أتمنى دام كإثيوبيا لا سؤال صح ما يكون كل هذا تارينتا إن هرو مركا إيه أرينتا أد إيه أد بينو واحد الله سيدا هلك كسب بلامنتي إيه لابد يكون هيركي تاجني هيركي ما أنت تاجن تحينا كل فرق أو دحية وين دريم كرينا لكن مركا إنه كارلنا أرينتا حقوق الإنسان een ayaa wax hoga la soo yara bixi kara een dhinaca kale dhaliilu ka jiri karaan waxa weyn dhinaca jeelasho kale oo hadii jeelale een meelaha dadka lagu xiro een wadamada afrika waa meel noloshoodu aad iyo aad u liidato een bal arinta maxaad ka haysaa iyada jeelasha jabuuti noloshooda iyo dadka xaalada ay ku sugan yihiin dadka maxabiistii wallahi jeelasha jabuuti aad baa loo deerinayaa waxa leeyahay power badan baa haystaan nimankan askarta qofki ay qabtaan macnaha adeeyo markaas ama qaarkood jidib ku sameyn karaan ama sidoo kale ma keri karaan dubarka qaar kood de dhibaatooyin badan iyo farxad waa loo geystaa bayraadan marka aad arkaysaa waxaad moodaa in dadkan jeelasha gacanta ku haya adey ay yihiin dad aan dadkii de kulleba xuquuq insaankooda aan u hagaagsanaysay ay warar qoreen aad iyo aad in kulley waxan in halkaan naga la socotaana waa Star TV kulley in cidii doonaysay inay barnaamijka naga la qayb qaadataana waxa ay naga soo xiriirisaa telefoonka hortiina ka muuqda in waxaan jecelahay inaad een aan wali ku jirnaan filaya dhinaci een waxbarashada aan geli karaa laakiin hadii ay wax kuugu yar hadhay waxaan jecelan inaad soo koobto aad si guud u yara dulmarto qodobka waan ka gudbeynaa insha Allah okay marka qodobka kulliba inta saa kirsi aan waan gudahan badal maraya wax kale oo jira oo aan dooni aan ka hadlo qodob kale oo dheeraad ah een madaxweynaha bishii 3 February laftiisu wuxuu soo daayay xag amarka laga hadlo ilaa 8 qof dad lagu qadaray mise 6 qof garan maayo oo ay ugu horeeyeen Sakari Cabdullaahi oo qareen ahaa isla markaana tirsan xusbiga USN waan kulli waad ka hadli doontaa qodobka laakiin waxaan jecelahay waa qodob xoogaaya inaan qof siiyo chance een ku soo dhawow een barnaamijka adigoo magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa sheegaya hadaan waa jaamac oo ka soo hadlay Saudiya een ku soo dhawow jaamac haddana ma san taa adiga deeska ka hayn kula jooga een horta waxaan maqlay barnaamijkiina iyo Star TV barnaamijka Djibouti waxaan ama wakalayaa barnaamijka intii aan ugu talaan ugu tala galay waxaan ni sheegay Djibouti walaal dhibaatooyin baa ka jirtaa anagu hadaan reer Djibouti na dhibaatooyin baan haysataa maxay tahay dhibaatadaas Djibouti waa dowlad dib badan oo ummada dhibaato badan ku haysa dhinac kastaba dhaqaalaha waxbarashada caafimaadka ciilaanka dhinac kastaba dhibaato ay lagu haystaa sababtoo ah ma garanayna waxay dhibaatooda shacabiga ugu haysaa u dhibaysana waa yacni arrin naga yaabisa Djibouti waa wadan yar waan wada garanaynaa taariikhdeeda waan garanaynaa laakiin mashkiladda maanta haysata waxa weeyaan dowladdan xukunta ee Ismaaciil Cumar Geelo madaxda ka yahay waa dowlad yacni anan waxaan ku fircoon way ka dartay ummadii way dhibaysaa way xiraysaa way mas'aad waa noqotiin oo nin professor ah oo iyaa la masaafuriyay nin kale oo isagana professor waa la dilay ilaa imika baritaanadoodii waa yacni ninkaa dhintay ninkaa la masaafuriyay jaamacan sababtoo ah la masaafuriyay wax garanay ma jiro yacni waa arrin cajiib ah jaamacu een hadaan ka dhex galo een waxa jiraa jaamacu aan ka dhex galo een waxa jirta een mucaaradka laftoodu inay iyaga laftoodu lagu waxa lagu eedeeyay inay xukuumadda ku eedeeyaan inay rabshad wadaan mudaharaad dhigayaan oo qalalaasay wadanka gelinayaan Djibouti ay tahay wadan yar oo aan qaadi karin in dhibaato ka dhacdo arintaas isoo guma wacnaa inuu cadaad isku yimaado mucaaradka dhinacooda rabshad ma wadaan iyaguna maya walaal waa la socotiin waxa ka dhacaya Djibouti adduunkuna uu la socdaa mucaaradku hadiiba ay wax dhibaato ah wadaan waa inay jiraan cadaalad iyo maxkamado iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wuxuu dhaxay dawladda iyaga oo kala cadaalad siiya oo kala xaqa laakiin mashaad waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha maxkamadihii iyo ciilaankii wixii oo dhan nin bay la tafayeen
sida marka loo ogaa inuu mucaad ku qadban yahay inay dawladdu khaldan tahay waa in loo ogaado waa inuu jiro wax u dhaxeeya waxa noqota midihii ha noqota maxay ahayd wasaaradda daakhiladda ha noqota maxay ahayd cadaaladda ha noqota wax dhinac kastaba waa inay jiraan wax u dhaxeeya oo dadan kale cadaalad siiya haddii la waayo waxaas oo la helo un gruub qudhaatay oo iyagu iska safan oo iyagu wax dilaya oo iyagu wax xidhaya oo iyagu wax musaafurinaya oo iyagu waxay rabaanba samaynaya oo ummaddii kale la yidhahda shiyaadiin baa tihiine ree jawdiya ma tihiin hada mushkila dhibaatadu waa taas laakiin ma ahin mucaarad baa mucaaradku hadday khaldaan leeyihiin yaa saxaya dee bahay waddanku waad ogtahay oo qof qoraata xukuma qofki qoraata wuxuu yihi maxkamadda anaa leh saaradda arrimaha gudaha anaa leh kaashaandhigi anaa leh baarlamaankii anigaa leh wax kasta anaa leh hayi hada dhibaatada ugu tan haysatay waa taas sidee bad marka ay kula muuqata in dhibka noocaasa lagaga bixi karo maxaa xala yaa maxaad xal u aragtaa adu jaamaco see looga bixi karaa dhibka noocaas aad sheegayso wallahi dhibaatada waxaa looga bixi karaa in horta dowladdu ay noqoto dowladda ummadda wax u dhexaysa madaxweynuhu a u noqdo madaxweynaha ummadda u dhexeeya oo ree jabuuti oo dhan madaxweyne u ah oo dadka isagu u kala yacni hay-addii dowladdu ay hay-adihii dowladdu sida ay hayaan u kala shaqeeyaan maxkamaddu ay cadaaladeedii wado wasaaradda cilaanku cilaanka ay ka hadlasho ninkii khaldan ee adduunyada u sheegto oo idanka ree jabuuti u sheegto wixii nin kastaba khaladkiisa ay dhexdhexaad noqoto oo mucaaradku ay ka hadlaan tv-ga telefishonka iyo raadiyoga ay diraaka wax ku soo qoraan oo meesha ay ka khaldan yihiin halkaa laga ogaado laakiin haddii la idhaahdo maya kuwaasi waa shayaadiin kuwaasi waa terroris waa argixiso kuwanna waa malaa'ig madaxweynena waa ilaahay haada dhibaatadu halkaa bay dhacaysaa marka madaxweynaha jabuuti waxaan u sheegaynaa inuu horta isagu dib iskugu noqdo dowladdiisa uu dib u eego nidaamka wax ku maamulay dib u eego kabacdi kolkaa beesha laga khaldan yahay la ogaan karaya haddii mucaaradku khaldan yahayna mucaaradkaa loo sheegay oo leeyahay halkaad ku khaldan tihiin haddii dowladdu khaldan tahayna markeedu sasaxdo ay noqoto dowladda ummadda u dhexaysa ay noqoto dowladda ree jabuuti oo dhan yacna u ah dowladda way jaamaceen aan kaa dhexgalo jaamacow mar kale anigoo kolley dad kalena way sugayaan mucaaradka iyaga maxaa talo u haysaa iyaga laftooda mucaaradku waxaan talo u hayaa horta waxa weeyaan dee mucaaradku waa isku waxa weeyaan waa nuucyo qaar harowsii jiri jiray oo daafi ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo jadiid oo qolo moodee la yidhaahdo oo wadaadow badan la leeyahay oo hadda ay cusub kolkaa isku wada gee ciyaka waxaan dee haddaama la hadli lahaynba oo aanba aan de wax loo sheegi lahaa aanba maxay ahaydey talaba la siin lahaa waa nimanka waaba la eryanayaa waxaba leeyay muwaadiniinba ma tihidinaba waxaaba laga saarayaaba xuquuqdii waddannimadaba waaba loo diidan yahayba kolka qofka haddiiba loo diidan yahay inuu ree jabuutiga yahay maxaad wax u sheeg horta way aad iyo aad baad umahadsantay jaamac kolley dad kale iyaguna khadka ku jira oon jecelahay in iyaguna ay nagala qayb qaataan barnaamijka aad iyo aad baad umahadsan tahay meel fogna waad nagala soo hadashay sidaasaan adiga waxoogaa jaan waqtiga ku yarasi kusoo noqdo qodobka ka hadlina waxa weyaan sidaxdii waxaa tiri waxyaabaha horumarka ku talaabsaday dad maxaabiistu faraha ka qaaday oo arrimaha siyaasadda u xidhnaa waxaad la soconaa dee saddexdii bishii abril bishii february ka dhamaatay waxuu isku dayay markaa inu bal arrinta fududeeyo oo dadka soo dhaweeyo markaa la hadlo mucaaradka markaa dad adigu lagu qadaray lix ilaa sideed qof ayuu soo daayay waxaa ugu caansan sakariya cabdillaahi oo qareen ahaa u s nt ahaa waa lasoo daayay waxaa kaloo soo daayay xildhibaan kale loo yaqaano diiriya isagana ragga kasoo daayay oo kale waxa ka mid ahaa inan kale oo isna journalista oo loo yaqaano madhane cukiye oo isagu laa shan bilood ku xidhnaa jeelka iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo lala xameel ahaasa laakiin arrinta laisku mari laayahay oo markii dambe loo hadlay laisku marila laisku dhaafi laayay waxa weeyaan madaxweyneyo waxa uu diiday markaasi ama ay isku fahmi waayeen qoladii mucaaradka ahaa si arrintii loo guda dhigalo in lasoo daayo wadaadada nimanka wadaadada waa saddex nin haddii aan ku faalleeyo saddexa nin waxay kaliyihiin nin loo yaqaano cabdiraxmaan good nin la yhaha cabdiraxmaan good cabdiraxmaan barkhad iyo nin la yihaahdo isagana cabdiraxmaan bashiir iyo ninka loo yaqaano giiro meydeen saddexaas wadaad weyn haddii aan kusoo qaato marka cabdiraxmaan barkhad ninka lahaado isagoo waa nin belgium deganaan jiray oo france ama belgium ka qaatay shahaada loo yaqaano bechrida waa nin aqoonyahan saraa laakiin sida la sheegayo isagoo isbaray diinta islaamka markii dambena ku noqday baasaboorkiisana baasaboor belgium ku noqday markii dambena jabuuti waqtigaa uu jabuuti ku noqdayna waxay markaa isku xidhmeen ninka kale sheekha loo yaqaano cabdiraxmaan bashiir oo isagoo markaa u shaqeynayay wasaaradda awqaafta iyo diinta isagoo waa nin kasoo bartay dowladahan carabaha kasoo bartay jaamacad kasoo baxay wax ka bartay waxay markaa sameeyay isaga iyo markaa sheekha kale loo yaqaano giirra meydal
isagu waddii hore aha saddexaan in waxay sameeyaan hay'ad loo yaqaan aan albirri bay sameeyaan iskuulaha ay leeyihiin albirri oo dadka masaakiinta iyo caruurta wax lagu baro oo markaa dowladahan ay dadka ay usoo ururiyaan dhaqaale si dadka ay u caawiyaan hay-addaasi markay gacanta ku hayeen ay wadeen oo ay ugu talagal dadka kalaasan inay ku caawiyaan kabacdi marka intaa gaadhay oo ay markaa haddii aan ku noqdo markaa cabdiraxmaan bashiir weliba se la sheegayo wuxuu ahaa se la sheegay nin madaxweyne aada ugu dhow wasiirada aada isu dhawaayeen waliba salaada markay tukanayaana tujin jiray oo nin aada ugu dhex jira ahaa laakiin markii dambe kolleyba waxaa laisku afgaran waayey aragti kala duwan markii la keenay oo ay ka hadleen xaggee wax ka qaldameen markii waxay ka qaldameen madaxweyne wuxuu ku eedanaya markaa iyaga inay xisbi gaara furnayeen ayaguna markaa ay cabirayan aragtigooda madaxweynimay ka baydheen marka dowladdu waxay leedahay xisbi gaara furnayeen dadkani oo anagna soo horjeedan saasaa marka lagu xidhay marka marka waxaa laleeyahay raggan waa rag weliba dhallinyarada aad ugu dhex jira oo dhallinyaradu aad u jeceshahay weliba khaasatan ninkii la cabdiraxmaan barkad markii soo ruxan jira ciyaartoy kubad cagta ciyaaro oo dhallinyarada aad u yaqaanaan xaafadda kaartiinad garaan jiray marka saasaa halkaasa aragti ku bilaabatay marka qolantay aad iyo aad waxaan doonayaa inaan soo daayo khadka ku jira telefoonka kusoo dhawow barnaamijka magacaagi halkaad ka soo hadlayso asalaamu calaykum waraxmatullah magacayga waxaa la yidhahdaa waa hooyo jabuuti weeyaan waayahay waxaan jeclay horta inaan maaragtay walqoryihiinan tiviga ee star horta waxaa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baad u qabateen jabuuti waxaanan rabaa inaan idinku mahaanbaliyeeyo horta midda ugu horeysa waayahay waayo waxaa jira walaalo muxuu ahaa idaacado fara badan baa jira oo soomaali ku hadla oo ummaddu ay daawato welina meenaan arag wax ka hadlaya in arrinka jabuuti ka hadlaya waa nookow iminka maalmaha kan waayo waxa weeyaan saxaafadda waxaa la yidhahdaa madax bannaani baa lagu yaqaanaa runtii markay saxayeysiinayaanna waxay sheegeen inay madax bannaan yihiin oo ay dadka u dhexeeyaan marka mar walba waxaan aragnaa iyagoo soomaaliya un dab u sita oo qori wata oo mar walba meesha yara wax ka dhacaanba qola intay halkaas soo fadhiista oranaysa waxaanu kala noqonay kalsoonidii baanu haddaanu reer hebelinahay kala noqonay kanaan kala noqonay soomaaliya dab un ku wada oo hadal uu wada laakiin wax jabuuti ka hadlaya waa nookow waxaan u malaynayaa dadka reer jabuutina abaal aada u weyn bay idinku hayaan arrintaad waayahay star t v horta waa idinku hambalyeynayaa taas kow laba waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo yacni arrimahan aad ka hadlaysaan anigu runtii waxaan ay hooyo reer jabuutiya aragti badan iyo maaragtay in badanna usoo joogtay xisbiyadan iyo waxa kan jabuuti ka socdaa iyo maaragtay xitaa xisbiyada barka soo mid ahayd ayaan ahay marka laakiin waxa weeye haddii maaragtay runta marka laga hadlo adduunka waxaa la leeyahay macaarad iyo maxaafid baa adduunyada ku socotaa sax laakiin haddii macaaradka iyo maxaafidka haddii maxaafid un baa jiraya la yidhaaho hadduu xataa fiicanyahay maxaafidku hadduu xataa fiican yahay oo a uu madaxweynuhu xataa fiican yahay kolley iyo kolley wuxuu u baahan yahay wax wixii daliil ah ee jira sheega isagay u wanaagsan tahay ummadday u wanaagsan tahay yacni waxay u wanaagsan tahay dhaqaalaha waddanka dhinac walba way u wanaagsan tahay runtii markaynu ka hadalno laakiin maanta waxaa noo muuqata lix iyo soddon sano toddoba iyo soddon sano baan inagu ku soconnaa calanka iyagii intuu jiro waxaan arkaynaa in maaragtay ani mooyaane wax kale aanay meesha jirin sidee dhibkaa looga bixi karaa anaga waa mixdayadiiy bidixdayadii dadka hooyo ha sidee dhibkaa looga bixi karaa markaa waa kuusoo wadaa walaal xalka waxa weeye horta ilaahay baa xalhaya ilaahay baa xalayo ya haye ilaahay baa xalhaya waxaanu rabnaa horta ilaahay baanu baryanaa maalin walbana ilaahay baan baryanaa in ilaahay maaragtay waddanka iyaga uu dejiyo oo maaragtay aanay rabshad iyo waddannada jaarka wax ka dhacaya aanu nagu dhicin ilaahay baan horta baryanaa dad dhib badana ma nihin dad dhib badanna ma nihin dad dhaqan le baanu nahay dad isdila ma nihin dad reer hebel iyo reer hebel isku weerarana ma nihin waxaan ilaahay ka baryanaa horta ilaahay inuu dejiyo marka labada dhanba waxaan odhan lahaa anaga waa aniga horta waa midigtaydii iyo bidixdaydii labaduba waxaan odhan lahaa oo aan ku waaninayaa yacni waxa weeyaan ilaahay wuxuu ku weydiinayaa ma waxa aada arkaysid yacni maaragtay xaq in laga gabado maaha madaxweynaha iyaga waxaan leenahay waxaad yeeshaa in badan baad meesha soo haysay yacni qori ku taag ma wanaagsana dadka maaragtay u dhibri ummadda u dhibri ifan haddaad wanaagsan tahay xataa war haddii boqol ku naco boqol qof hadduu ku naco xataa qiimee boqolka qofi ku nacay sababta uu kugu nacay bal qiimee dib iskugu noqo ummadda la fadhiiso
أنا أنو أن مقلي ما نتلو معايا قد بدي سي يعني أدبر وان ياب والله ياب أدبر والله ياب وهو أي معها أي مع إن العائلس أي معها وهي كل واحد شغال هو يدك رايقنا برنامج كنا قلنا قيب قاضنا يا علي وقت في ربنا ما ندك قاضنا أي يا ضد ما سنتحي مركا إن هو ولا روح لنا نقول إنه دتك روح نود صومالي ذا يوم ما دمصر كا مركا إن هو روح لنا أي أدبر وما تسي ويل كلك صفر السي دك على يقول وح نوتر أو نقص نقدر نوافق لنا إن شاء الله إن شاء الله هذا يا ضد ما سنت إن في ليا إن هنا إن كجيون هين هذين قط بدي كلا قلوا أو كلي قطب كان عبد ديل لقد ما واي إن شركي ولسعتي إن محلي راح ضاي إن أربعة بيجا اللود بلدي جيت تبد إن شني صد جوردي شني صد إن جوردي سيبا اللود بلدي جي حسب قط الله هاي جبوتي إن قدوم يا وحلو طرتي نحوينها جبوتي إن هراء وحلو إعلامي وبلا بالحين لفتي سوبر شيء إن أنا مرتم به سوتي قدومين أرين تأكل تيادو حتى إن السياسة دا إن ده إنديا وح بدن كقرا أريما إن أرين تاس إمك قدومي على لو دورتي RBB أرين تاس محي دارنت حالك ده دسن كرا والله كل يوم أنا وحش أنا موقف كي كنت أسمع كوره ويلي أنا يسوي تاني مع مركلة صح إن يوفي أنا لايت ويا سبت حوي مركل ولي هاي نفهم نقضي قدومي بار قدومي حسب يعني نقضي ها waxaan macnaheedu waxa dadka qaar u turjumayaan in dooniyo dib u soo noqdo markaa sax taalafteeda markaa dib kale keenin karta aadiyad raantina waxa badan oo qabta way jiraan oo anay kula dhaqaalaha wadanka wuxuu kahay 4.5 buu kahay bangiyada wadanka keenay aan magaranaysa waxa badan buu qabta xaqii taleerka wuxuu qabtay markaa ficilan lahayd isbuucadaas ficilu leeyahay inuu ku shaqeeyo oo wixii kale ka dhimanay laga soo jeedana wadankii horkeeyo لكن أنا كل يوم أنا experience كي أقرأ تنكي إيجي كل إنت سنة دواهي وحافي أنا لحد كلمة دي أو يدي وأنا كفر السنة يا إنه كوات كيستو إن كيستو يدي أنا جرنين وأنا يعدين قدومي يا برنا مركو يا قدومي يا حسب إنه شو جيو إنه دي وصل حياة أنا كل عدني ها لكن إن كل بقى قدومي هو بقى نقطة مشرحة سيد أبو طنطا سيد أبو طنطا يا أفريقيا قدومي بقى مشرحة نقطة إن ما دام يتعطى إن هري dorshan dorshada korisi bel dastuur ku moqlay dastuur ku waati loo bedelay in dastuur ku waati loo bedelay marka arintan ma yana tii uu la mid noqday walaa way si akaris arintu meesha runtii sabta haweeyaan imiga arkaysaayo dad badan oo jabuuti si walaa ma qaysa waxna soo dhaawo jabuuti aan weyn isagoo waxa ficilan lahayd inuu ka qaato tusaale wanaagsan dawladda afriqaanka ee dirsi aan jiray ama ku xeernaaba si waadkiisa xunka ilaa ku ka dhacayba سحوي واحد شعله هاي إنه يرتش اللي عنو إن دين على تليفون هذا إن دم على قفبة خدك كتير إمكى ونسود ويني يا أديكوا مجا عاقية وشيء يا كتك سهل ليش السلام عليكم واحد كسر هلا يا السلام عليكم ورتم مجا عجوا حسن ويان حسن نواك ومقلي ناكو سود ويو واحد كسر هلا يا ودك سود من جوا ويا هاي waxaan hambalyeynayaa horta doktorkan hambalyeynayaa aadan iyo wariyaha hor fadhiya sax waxaan ugu hambalyeynayaa arimaha jabuuti ee kaalisa aanu reer jabuuti aanu wadanka Sweden jooga ma sidee waaye marka waxaan leeyahay doktorka horta arimahan ilaa khamiistii aad dib doorto aad baan ugu faraxsanahay aad dadka jabuuti nahay naqsiga marka waxaan taas weydiinayaa anuu waxaan ka shaqeyn jiray korontada Djibouti yaa ka shaqeyn jiray markaas waxaan garanayaa arimii koranka uu ka hadlay korontada maalintii dhawayd baan dhageysanay oo way waqtiga ayaa ii saamixi waayay inaan ila soo hadlo marka maanta ayaan ka hadlayaa laba qodob oo korontada ku saabsan marka korontada Djibouti hadii reer Djibouti leeyahay maad aragtay kooranka Itoobiya laga soo qaaday haduu dadka jicibka Djibouti wax u tarayo anigu meesha waan ka shaqeyn jiray oo dhaqaalaha ama lacagta Djibouti korontay bixiyaan dadku aad buu qaali ugu ahaa kooranku laakiin nasiib darro kooranka Itoobiya laga soo qaaday dadku reer Djibouti waxay moodayeen
inay kooraanku wuxuu tarayo ama lacagta laga yaabo oo hoos looga ridayo oo lacagta korontada ay ku bixinayaan, laakiin nasiib darro way dhici weynaasi oo sidii kooraanku halkii unbuu joogaa xisaabtiisii nacam lacag ahaan markaad eegtid. Marka reer Jabuuti nacam dib baa ka haysata korontada, dhanka korontada marka aadan baa ayaantiliwid korontada yartaa taabanayo koley. Waktigaa gabagaba ah, waxaan jecelay inaad soo gabagabayso, waktigu waa gabaabsi, waan ka xumahay inaad xilligaa kusoo beeganto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay Xasan. Waxaan jecelay waa gabagabadii, waktigii dhammaadkii baa lagu jiraa. Koley maynaan ka hadal caafimaadka iyo waxbarashadii kamaynaan hadal. Waxaan jecelahay koley waktiyada dambe inuu u digan doona. Waxaan jecelahay inaad imika qodobka aad ku darsatid kabacdina aad u mahadnaqdid daawadayaasha, maxaa yeelay waktigii baa inahaya imika. Okay, qodobkan uu ka hadlay walaalkay ka soo hadlay Sweden oo aan wiigii hore ka sheekeenay waxa weeyaan, marka laga hadlayo kooraamka laga soo qaadayo dhaamka Ethiopia wuxuu ku shaqeeyaa macnaha waa leerka laga dhaliyo dhaamiska laga dhaliyo leerka weyn. Marka madalaba la isticmaalayo leerkiini biyu wuxuu noqonaya leerka uu ka jabanya kuwa kale, waayo marka laga hadlayo diiselka ama batroolka baa waa qaali. Marka madaxweyne marku meesha keenay kaas wuxuu arkay inuu jaban yahay haddaba, laakiin markan uu leeyahay weli waa qaali. Anu ma garan karasi meesha wax ka khaldiyin, laakiin kulley waxaanu fahamsanahay wadamada ku shaqeeya leerka biyaha inuu leerkoodu jaban yahay. Waa sax kusoo dhawow kule waxa la gaadhay gabagabadii. Waxaan jecelahay inaad kelmadda mahadnaqa dadweynaha iyo kabacdina inuu iska gabagabeyno waktigii baa inahaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti iyo dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanayaba. Waxa aanu ka hadlaynaa keliya Jabuuti keliya maaha, waxaa soo bixi doona barnaamijyo kale oo aanu ka hadli doono faqadada adduunka aniga iyo cadaaniba, kuwaas oo aan mandaqada odhan ku faalayn doono sidaan Jabuuti ku faalaynaba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay diktoorku Aadam Kaahin oo isaguna barnaamijka igala qayb qaata kan iyo kii horeba. Waxaan jecelahay inaan maaragtay qodobada kale ee waqtigu noo saamixi waayey inaanu sii wadno oy tahay waxbarashada iyo caafimaadka toddobaadada dambe aanu kusoo qaadan doono barnaamijkayga maanta ee Jabuuti. Waa aniga Aadam oo idin leh, sidaasiyo nabadgelyo intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmayno iyo guud ahaanba hadii Star TV.